qof walba oo inaga mid ah waxa uu jecel yahay inuu ogaado waxa uu qofka kale ku fikirayo ama maskaxda ku haayo. Si marka loo eegana waa arrin wanaagsan, sababta oo ah ma taqaanid in qofku dib kula damacsan yahay amaba uu yahay qof saliima. Iyo sidoo kale, si uu wanaagsanaado xiriirka aad dadka la leedahay, sababtoo ah haddii aad taqaano dabeecadaha qofka, waxaa kula dhaqmi dabeecadihiisa. Sida ugu wanaagsan ee aad ku ogaan kartaa nooc qofku yahay waa inaad si taxaddar leh u eegtaa luqadda jirka iyo nooca qofku hadlaayo. Waxaa la ogaaday in 55% oo ah waxa aan gudbinno inay ka yimaadaan luqadda jirka, 38% nooca codka, halka keliya 7% ay ka yimaadaan hadalladeena iyo waxa aan sheegno. Indhaha waxaa lagu tilmaamaa daaqadda qofka laga soo galo. Indhaha waxaa lagu ogaan karaa waxyaabo badan oo ku saabsan shakhsiyadda qofka. Waxaa jiro noocyo kala duwan oo indhaha wax u gudbiyaan. Waxaa ka mid ah qofkoo aan ku eegi karin. Marka aad fiiriso qof laakiin uu dib kuu eegi waayo, waxaa lagu macneeyaa in qofkaas yahay qof wax qarinaayo. Haddii aad calaamadan ku aragto qof, waxaa jirto wax sir ah amaba waxa uuna qofkaasi doonayn inuu adiga kula wadaago. Qofkoo indhaha aan kaa jeedin. Haddii uu qof indhaha kuu saaro ee aan marnaba kaa leexinayn, taasi macnaheedu waa in qofkaas isku dayayo inuu ku cabsi geliyo. Waxa labaad ee iyadana muhiimka ah ay tahay inaad taxaddar ku bixisaa waa dhoola caddaynta qofka. Dadku way dhoola caddeeyaan si ay ugu gudbiyaan dareenkooda amaba ay ugu qariyaan waxa ay ka fikirayaan. Dhoola caddaynta dhabta waxa ay laablaab amaba kadkadood ku samaysaa agagaarka indhaha. Marka xigta ee aad qof kulantaan, waxaad taxaddar ku bixisaa dhoola caddayntiisa. Qofkoo aad aragto inuu gacmaha isku masaxayo. Gacmaha waxa ay soo gudbiyaan waxa ay maskaxda ka fikirayso. Sidaa awgeed, haddii uu qof isku masaxo gacmihiisa, taas macnaheedu waa in qofkaasi wax wanaagsan filanayo. Qofka aad aragto inuu garka masaxayo. Qofka waxa uu masaxaa garkiisa marka uu ku jiro fikir dheer ama uu arrin xal u raadinayo. Marxaladan uu qofku garka masaxayo sidoo kale waxaa raaci kara calaamadaha sida inaad aragto qofku kor ama hoos fiirinayo, salaanta ay taabashada la socoto. Marka aad qof isgacan qaadaan, haddii qofka gacanta kale uu garabka kaa saaro, macnaheedu waa in qofkaasi kugu faraxsan yahay oo uu si qalbi furan kuu soo dhaweynayo. Laakiin tani waxay isku bedeshaa hadba xaaladda uu qofku ku sugan yahay. Qofka oo marka aad wada fadhidaan horay usoo tiirsado. Dadku waxa ay horey usoo tiirsadaan qofka ay ka helaan oo ay xiiseynayaan hadalkiisa. Haddii aad aragto ama marka aad wada fadhidaan qof, haddii aad aragto qofku inuu horey usoo tiirsaday, taas macnaheedu waa in qofku hadalkaaga xiiseynayo. Dadku waxa ay iyagoo aan isogeyn usoo tiirsadaan horey marka ay la fadhiyaan qofka ay xiiseynayaan hadalkiisa. Qofka oo marka aad wada fadhidaan ama aad wada sheekaysanaysaan dib u tiirsada. Haddii uu qof u tiirsado gadaal marka aad wada sheekaysanaysaan, taasi macnaheedu waa in qofku ku daalay hadalka oo aanu doonin sii socoshada kulankan. Qofka oo dhaqdhaqaaqaaga koobiyeeya. Calaamadan ayaa waxa uu qofku suubiyaa isagoo aan iska warqabin. Haddii aad aragto qof oo koobiyeynaya calaamadahaaga, sida markaad gacanta dhaqaajiso dhaqaajinaya, taasi ayaa la macno ah in qofka hadalkaagu si wanaagsan ugu socdo, sidoo kale xiiseynaya nala joogaaga. Sunniyaha waxaa laga ogaan karaa wax maskaxda u qarsoon. Marxalado badan bay sunniyaha qofka kor aadaan, sida marka uu cabsado ama marka uu arko wax ka yaabiya. Haddii qof marka aad wada joogtaan ay sunniyihiisa kor aadaan iyadoo ayna jirin wax ka yaabiya amaba ka cabsiiya, tani waxa ay tusaysaa in qofka aanu doonayn oo aanu ku faraxsanayn
oo aynu ku socon waxa aad sheegayso. Qofka oo madaxa in badan ruxa, madax ruxidda waa calaamad muujinaysa in qofku kugu raacsan yahay amaba u ogol yahay arrin aad sheegayso. Laakiin madaxa ruxidda aadka u tirada badan ayaa leh macno kale. Madax ruxidda joogtada ah waxa ay muujinaysaa in qofku iska dhaafinayo oo aanu doonayn inaad hadalka sii wado. Qofka oo gacmaha isgudbiya, haddii uu qof isjarsiiyo amaba isgudbiyo gacmaha, calaamadan waxay tusaysaa in qofku gebi ahaanba warkaaga iska xirxiray oo uu bilaa macno ku yahay. Haddii aad qof ku aragto calaamadan marka aad u warramayso, waxba ayuuna hadalkaaga khasaarin, xitaa haddii uu weji furnaan ku tusaayo. Gacmaha uu isgudbiyey qofka ayaa tusaysa in gebi ahaanba uu qofka warkaaga iska xirxiray. Qofku qaniina muraayadda ama ookiyaalaha, haddii aad aragto qof qaniinayo ookiyaalihiisa ama waa un uu afka ku haayo sida qalin iyo wixii la mid ah, calaamadan ayaa muujinaysa in qofku lulsan yahay oo arrin xal u raadinayo. Qaabka uu qofku hadlo, hadalka qofka ayaad ka akhrisan kartaa waxa uu qofku dareemayo, sida haddii uu qof kugu jawaabo cod hoose, macnaheedu waa inaanu qofka xiiseynayn waxa aad weydiinayso. Sidoo kale haddii uu cod sare kugu jawaabo, waxa aad dareemaysaa in qofkaasi xanaaqsan yahay. Qaab socodka qofka, haddii uu qofku u socdo boobsiis ama si degdeg ah, taasi ayaa tusinaysaa inuu yahay qof kalsooni ku qaba naftiisa. Sidoo kale calaamadan ayaa muujinaysa in qofku degdegsan yahay. Hadba waxaad qiimeyn la samaysaa marxaladuu qofku ku sugan yahay. Qofku sanka taabto, calaamadan ayaa tusinaysa in qofka daacadnimadiisa ay wax ka qaldan yihiin. Haddii aad calaamadan ku aragto qof ka digtoono inaad rumaysato wax walba oo ay kuu sheegaan,